xilli dhowrki bulad ee u dambeysay ay ku guuleysteen maamulada gobolka mudug ee Puntland iyo Galmudug oo gacan ka helaya ciidamada amniga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo ay kaabayaan ciidamada xasilinta xoogga dalka ee fadhigeedu yahay gaalkacyo iyo kuwa xasilinta booliska wadaaga ee labada dowlad goboleed xalinta xisada ka dhashay dhaca geela iyadoona qoysas reer guuraa oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug loo kala guray geelal marar kala duwan la kala dhacay ayaa waxa maamulka iyo waxgaradka degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo door weyn ku lahaa dadaalada mira dhalay waxa ay ugu baaqeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug in xoog la saaro dhameystirka inta dhiman sidoo kale go'aan culus iyo ciqaab adag laga soo saaro taas oo lagu qaadayo id kasta oo ku dhaqaaqda dhaca xoolaha ama dhibaato kale oo saameyn ku yeelan karta amniga nabadgelyada iyo daris wanaaga ugu horeyna gudoomiye ku xigeenka degmada Jariiban Mustal Cabdi Khalaf ayaa ka warbixiyay xaaladda ka jirta deegaanada Waqooyi Bari gobolka Mudug iyadoo sidoo kale wax galadkii deegaankaasi ay baaq u direen dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa si adkaynaya maslaxada guud ee deegaanka siiba gobolkan Mudug siiba barigaan aynu joogno oo yeeshaan dadkan walaalaha oo maamulada iyo qabaailadu isaga daransan yihiin oo la wada joogo runtii dhib badan baa meesha ka jidha dhibtaas waxay tahay waa xoolaha dadka reer miyiga xoolaha la kala dhacayo kuwa soo baxsanaya kuwa kala loo dhacayo hawshaas aad iyo aad bay u socotaa intaas dad muxsiniin khayrallah siiyo culimo iyo odayaal baa shaqaynaya kharash ku bixinaya gaadiidkoodii ku soconaya waxaan u malaynayaa hadda meeshaan ilaa 3 bilood baa shaqo laga waday waa intii hadda naqaan kaliya ahayd kharashka ku baxay boqolaal waa ku dhawaanaya hadii la xisaabsho oo gaadiidka iyo ragga iyo waxa soconaya intaa waxa la kala celinayo deegaanka aan deganahay ilaahayna dajiyay ilaahay baa mahad leh waa deegaan wanaagsan weeye aad u wanaagsan weeye boqolkiiba boqol xilli badan dhib baa ka jirtay dhibtii daawo waa laga gaaray oo heshiis ku meel gaar ah oo fiican baa laga shaqeynayay ayadiiba hadda dakhardakhar ku jiraayo waxa weeyaan niman iska ordayo dhalinyaro ah iyo odayaal baa deegaan isugu jira oo geel dhacaya oo baa meeshii aad ma taqaana ayaantan dambe oo maal walba kilib kala soo duubay oo arkayseen deegaankan haddii aan nabad iyo nabadgelyo aan laga shaqeyn hadda dariiqa la mari mayo guriga la joogay miyay tagadnaan oo dhismi mayso in nabada laga shaqeeyo waa arrin aan soo duubayno dadka islaamka oo labada dhinacba ah inay ammaan siiyaan ilaahayna ka cabsadaan geelaan la kala dhacayna la joojiyo baan ku baaqaynaa waxaan u dirayaa oo ku aadan yahay dowladda Puntland iyo Galmudug heer kasta ha joogeen heer gobol iyo heer dowlad xubin kasta ahaadeen awal hore baan uga hadalay waxaan ka codsanayaa oo baaqaa xambaarsan yahay dadka nabadda caqabada ku ah oo jooga labada gedi in go'aan laga soo saaro cad tilaabana laga qaado haddaan taa la helin oo go'aan dowladeed iyo tilaabo dowladeed la helin arrintaani ma sii socon karto annaguna gacanta kuma hayn karno in afraaxka gubanay taagan tahay dadkaana dagaal ma raba haddee nabad buu rabaa waxaa loo socdaa geel lagu qayilaa loo socdaa ee wax kale looma socdo qof in la dilo looma socdo waxaa loo socdaa geel lagu qayilo geel lagu qayilo nabadda faraha inuu ka bixiyana annagu ma ogolaan karno ilaahayna waa ka magangal waxaan ka codsanayaa dowladaha ee maamul goboleedyada ah oo Puntland iyo Galmudug arrintaa in xil weyn la iska saaro Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacyo